ودوينكو وقروح دا قودهان مقالوينكا وحانا يقيبوينكا قادة تاهور مركا إيا بلعدة مقالة داسي دالكان جمهورية دا سومالي لان وحيكا دنبي يساند كيكون يساقال بقول يسادح يساقاشاكي وحان مالبا مالي تاكا دنبي ساكورو سوكا عيا هور مركا قيبه يساكالا دوان مقالة كستانا وحايا هايد مدي بوغا سوكا باني سيبور بوكي سوكاري هالكاني وعاسمة دا سومالي لاني مقالة دا هرقيسا وحانا كم وقضا هرمر اعادو بادن وانا مقالة دا اقودتك بادن للسومالي لان باحدهانا وان مقالة اعادو بلاران دولة دو هوسي مقالة دا هرقيسا ايا وحي سندكي لباد يكون يصدح يطبانكي قرشيه دا كودرتاي ان عاسمة دا لغوسو كرديو ودوين بادن ايادا وكو يهرانا لدي اعتريو waddada isku xidha madaarka Hargeysa ilaa iyo saldhiga dhexe ee gudaha magaalada ayaa ahayd mid ay gaadiidku dib weyn ku qabeen sida aad aragtaan waddadani waxa ka muuqday burbur weyn ka hor intii aan la dhisin muddo badan kadib dawladda hoose ee caasimada magaalada Hargeysa ayaa ku guuleysatay inay waddadani dib u dhis ku sameeyso taas oo dadweynaha ku dhaqan caasimada magaalada Hargeysa ay si weyn u soo dhaweeyeen kuna bogaadiyeen dawladda hoose hirgelinta waddadaasi halbowlaha ah waxaanu taaganahay waddada isku xidha oo ah wadada halbowlaha oo dhaxmarta magaalada Hargeysa loo maro madaarka Hargeysa oo wada aad u muhiim ah oo wado qiimo badan ugu fadhida caasimada waa muraayadii magaalada alxamdulillaah rabbil caalamiin muddo badan oo ay jajabneyd ka bacdi waxaa la sameeyay wadadii dhisitaankeedii mika uu aad meel fiican buu marayaa waan u mahadnaqaynaa intii ka dambeysay intii ka qayb qaadatay iyo bilicda imika quruxda badan waxaan ku soo gabagabaynayaa ilaahay baa mahadle ilaahay nabadayna siiya aan u mahadnaqaynaa ilaahay baan ka baryaynaa raxmad khayr qabtay ilaahay inoo shubo waxaan leeyahay in aynu dadaalo shicib iyo dowladba oo hareer isqabsano xitaa ay dowladda hoose ama degmaduba ay targareyso iska xuq qabso in lagu xaado sidoo kale darawallada isticmaala gaadiidka ayaa iyaguna dhankooda ka waramay dhibaatada ay ku haysay wadadani iyo markii la dhisay sida ay u arkeen hoose Hargeysa oo gacanta ku haysay wadada waqti dheerna ay ku dhameystireen himiladoodina u dhabowday waxbaad qabateen waad ku mahadsantihiin waajibaadkiina shaqaad gudateen aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan bulshooyinta meel kasta iga daawanayso isbeddel weyn baa u dhaxeeya runtii oo dawladda aad bay u qabatay gacan wanaagsan aad iyo aad baan u mahadsan tahay madaxweynaha iyo xukuumadda siirayo wax qabadkoodu wax la bandhigi kara maaha wax aad iyo aad bulaaran weeyaan aad baan ugu mahadininaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Siirayo waxaan u mahadcelinaa dawladda hoose boqolkiiba boqol aad iyo aad bay u mahadsan yihiin waxaan ma anagu gaadiidka waliba aad baabuurta taga sida uu wada international ka ilaa madaarka u shaqeeya waxaan leenahay aad baan noqon qabteen aad iyo aad baad mahadsantiin waxa weeye bismillaahir rahmaan rahiim in wallahi horta runtii wadadan waxaan naga haystay dhib aad iyo aad u fara badan waxa weeyaan ay migraan sahay wada wanaagsan antu ay noogu anaga noo fiican tahay waxa weeye markay wadadani sidii hore ahayd iyo imkaan isku mid ahayn wad arkay saaxiibada kuwa waxa weeye de awwal gawaadida kaabanada haday noqoto haday buushashka haday meel kastaba
waxweeyaan horta waxyeelo la fara badan ayay in wadadani anaga insha Allah oo xun jirjeenaynaa in ku wixii kale inta ila taayne in moogey ila wixii xaqan ka xiga inta wixii la karkaraayo in la sameeyo qaar kamid ah dadka ganacsatada ee wadadani ay hormarto ayaa iyaguna sharaxay sida ay uga faa'ideen wadadani anu waxa mulkiilaha hoolka carafa marka wadadan halbowlaha oo ah madaarka iyo hargeysa aad iyo aad baa loo mahdiyey aad baan u mahad sheeganaynaa madaxweynuhu qaranku aad buu ammaan yahay boqolkiiba boqol annaga dadkii waqtigu ka lumi jiray si degdeg ah baa noo soo gaadhaanba oo waxaa laga soo qaday tagaa shacabkii waa la soo wareegaa shan milba waa inuu soo gaadhaanba marka dadku aad iyo aad baa u mahad sheeganaya anuguna aad baan ugu lahay uga mahad sheeganaa wadadan samaynteyda dowladda hoose aad baan ugu hambalyeynayaa wadadan waxqabadkeeda hormuudka ka yahay maayirka caasimadda waxaad oo dhammi ilaahay bay u sugnaatay magacaygu waxa weeyaan waa axmed cabdixasan ka tirsan mas-uuliyiinta Star Group Companies haddii aan idinka waramo wadadan halbowlaha airportka dee waa wadadii halbowlaha ahayd ee qaranka marka hore waad ogeydeen oo dee way burbursanayso siday ahayd waad ogeydeen oo idin ka warramay mayso marka dowladda aad iyo aad baan mas-uuliyiinta dowladda iyo dowladda hoose uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee maaragtay dee wadanka ay doonayaan inuu horumar u gaadho markaas wadadan haddaynu eegno dee wax badan waa la qabtay oo marka hore way kooganayd oo gawaaridu markii maaragtay dadka maaragtay masalan dee noo imanaya informationka na siinayaan waxay ahayd inay wadadu googo-antay inaan maaragtay cidbain muraayadda haddii airportka kale kasoo degaan inay mqoto dee way ku tacaydeenayeen moogti marka oo wadadin meeshiina way wanaagsantay wadadina ma garanaysaa wasanatir bay ku odhanayeen imanka qof wuxuu kuodhanaya de way iska hagaajiseen wadadii oo maaragtay aad bay wanaagsantay waxaa ka dhiman markaas ayan baynu baahannahay inaynu toosino wixii hore dee la qabtay la wanaajiyana aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin ciddii maaragtay maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo ciddii maaragtay kale ka qayb qaadatay jindheerinta iyo cid kasta oo maaragtay ka qayb qaadatay ba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin anigoo magacaygu yahay axmed yaasiin cali gahayr ahna maamulaha hoteelka dalxiis ee kasoo horjeeda briishka weyn ee magaalada hargeysa waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo marwadiisa madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa iyo dhammaan golayaasha wadanka waxaa kale oon halkan ka salaamayaa maayirka Solteco oon aad iyo aad ugu mahadnaqayno haddaan nahay ganacsatada kasoo horjeeda wadadan cusub ee loo sameeyey magaalada hargeysa briishka weyn soo gasha waxaan hortan leenahay anagu wadadan aad iyo aad baan ugu reynay haddaan nahay ganacsatada kasoo horjeeda wadada laamida ah ee kusoo jeeda briishka waxaan aad iyo aad kale aan ugu sii mahadnaqaynaa shaqaale ka qayb qaatay oo si wanaagsan oo tayo leh noogu dhisay wada caqiibo leh oo wadanka wax u taraysa oo ilaa ka inan ay daa u ayaan oo bilicdii wadankana soo celisay wadadan faa'iidooyin badan bay u leedahay dadka gaadiidleyda ah iyo dadka lugta kuwa lugta waxay u leedahay wadadu boor badan bay lahaan jirtay boorkii markii aan ka raysanay nin walba kabiis isagoo baashsiin bay hudheelka u soo galaa waa talabaad gaadiidleyda waxay u leedahay maalmuhuba gaadha ku jabi jiray godad badan bay lahayd dhaawacyo badan bay lahayd intiina waa laga raystay imaka aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa maayarka iyo qoladii ka qayb qaadatayba wadada wadadaasi waa wado fiican oo wanaagsan waxaanan rajaynaynaa wadooyin kale badan in wadanka wax laga qabto waanan ugu mahadnaqaynaa annagoo ah dadka inta badan wadanka danaya ah ee muwaadiniinta jamhuuriyadda Soomaaliland ah waxaan leenahay maayar iyo maayar ku-xigeen iyo xildhibaano ilaa xogaheyn ilaa waxaan ku yidhi kaxshiishka gura aad baad ugu mahadsantihiin wadada aad u dhisteen khaaras ahaan dadka degan labada xaafadood ee maxamuud heebi iyo axmed dhagax labadaba aad baan idigu mahad celinaynaa annagoo ah shicibkii iyo maamulayaashii meheradahaba waan ku reenay aga ci dankaaga shicibkaygo habeeyo
هلا شقيا ها سيروي قد فضى اور هلا واقول ها سيروي وقو وقو ولا مغرا ها سيروي Chidan kaga shib kaygo ha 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 sirawi abeyo kala shaqiya ha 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 sirawi nada fadda on hilna wagu ha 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 sirawi ogo ogo wala mahura uqaash kasoo jeeda deganada koonfurta magaalada Hargeysa ayaa iyaguna tilmaamay in ay mudan tahay in dawladda hoose lagu dhiri geliyo wax qabadka wanaagsan ee ay sameysay halkan waxaan ku qabannaa shir jiraad oo ku saabsan mahadnaq aan u mahadnaqayno golaha deegaanka ee Hargeysa oo uu ku yahay maayirka maayir ku xigeenka iyo dhamaan golaha waxaan ugu mahadnaqaynaa wadada ka timaada airport-ka ee dhamaato saldhiga dhaxe oo ahayd wado adag oo qofku marka uu madaarka qolux badan ka soo dago ee wadada soo galo waranayo waranayo maxaa madaarkii iyo wadadan ma isku mid laga dhigo ilaahay mahadiin markaas way ku guuleysteen hawl fiican bay qabteen ilaahay waxaan ka baraynaa inuu ka jisaasiyo qofku waxa wanaagsan uu qabto waa loogu mahadnaqaa wixii xun waa laga taliyaa marka waxaan ugu mahadnaqaynaa waxa wanaagsan ay qabteen waxaan leenahay wadooyinkii magaaladu way farabadan yihiin dayac badan baa ka muuqday kuwa kalena insha Allah ku dara hawsha joojinina in dhinacaan qaar badan baa ka qabiyaa magaaladu dhana qaar badan baa ka qabiyaa ilaahayna haydan la garab galo kan waxaan kaga hadleynaa sida fiican ee loo qaabeeyay wadada wadada aanu maalin horan oo ka hadlo boqoradda adeerkeed baa la yiri wuu imanaya 16 kolkaas loo sameeyay state house-ka iyo madaarka inaan wax xun arag shidhiye konta kimido la shaniye konta kiba wadada la sameeyay wadadan in majarafad iyo kaariyoon uu la tago mooyaan de golaha deegaanka ee maanta cusub ee Hargeysa ayuu baa mucdaadkaana geeyay sidaana u galay wadooyinka caalamkana ka dhigay oo kala mid digay waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa golaha deegaanka uu gudoomiyaha iyo gudoomiye ku xigeenka iyo xukumiyihiisuba ay ka mid yihiin aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo dhammaan gudoomiyeen golaha deegaanka waxaan ku darsanayaa wadada wixii ka dhiman ee ama xagga taraafikada kaga dhiman ee uu sameeyaan hal la socdo intaas oo kilomitirka iyo waxay ama xagga deegaanka uga dhiman in laga qabto oo la halmaamin ayaan aad iyo aad uga codsanayaa dadkeennuna dee qaxoontigii baynu ku galay waxay nagu dhaqay dhaqan beddel cultural revolution wax la yaabo ay nagu dhacdo waynu wadadii magagowarada inaga weecatay inagu kama weecanno sidaa awgeed waa inay dawladdu taxadir badan ka samaysaa laamaheeda qaabilsani duqa caasimada iyo deegaankiisa uunu mahadnaqmayna cid kasta oo gacan ka geysatay oo dawladda dhexe ahayna way ku mahadsan tahay way hadaanu madaxweynuhu oo kay garaynin la iskama sameeyeen cid uu ku tiirsado helo waxay Soomaalidu tahay ama buur ah ama buur ku tiirsano dhamaanteed dawladda kulmiye waan ugu mahadnaqaynaa wadada ay sameeyeen 16 sano iyo dheeraadka aan waxba laga qabanin sida ay odayadu sheegeen halkan waxaanu ku qabanaynaa shir jiraayid oo aanu ugu mahadnaqayno in maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid oo iyo maxay heeday golihiisa deegaanka waayo waxa la yidhi man lama yashkurinaas Allah yashkurillaah qofka aan dadka u mahadnaqin Ilaahay uma mahadnaqo marka wixii wanaagsan waa la isugu mahadnaqaa wax fiican bay qabteen wadadaas sida laga soo sheekeyay waxay ahayd wadadii muraayada dalka aad iyo aad ayaa loo qurxiyay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa golaha deegaanka oo uu gudoomiye u yahay Solteko Wali madafsi sanio wadai ni notis mio Wali madafsi sanio wadai ni notis mio Ino notis mio mel wa anta maraya o Mel wa an wa an wa an mar maraya o Bulshada Awar malo wa hwala qatre wa hal Bulshada Bulshada ya war mado wahbaa
محمد يوسف إسماعيل مامولها مدارك عاصمة مقالة هرقيسة او إساقنا كهضي لباتتها أي كمدارهان كهيسة وددني أي يري مرقا كواد وحانو مهندق يا دولة دهوسة هرقيسة ما يركا ما يركو عيقينك إيو حوغا يهبا مرلاباتك هدي آن كير حدلو فائدة ده أما وددني سيدي بريقو هرئي هان جرتي إيا لبتا أي كلام مدن جرين ay kan mudan jireen dadka isticmaala ee ama madarka hadtagaan ama baa ka yimaadaan bariga hore wax dad waxay wada aad u rafa oo jajabtay oo marka aad gaariga wadato dadku kaliyu ay ku xanuunayaan isu socodkeeda fala alxamdulillaah maanta waxaynu arkayna inay la mid tahay wadooyin kale caasimadaha dawladaha hore u maray ay leeyihiin taana dadaalkaas iyo kartida ay la yimaadeen dawladda hoose waa mid aan ku bogaadinayno oo aan ugu mahadnaqayno bariga hore ii markay dadku baasan jirki amba dadkeena qurbaha ay xagaaga yimaada ay ka soo dagaan madarka waxa dhici jirtay in ay marar badan ay ka cawdaan marka adeeg wanaagsan iyo shaqo hufan ay kala kulmaan madarka marka ay dabada uga baxaan dadkaasi waxay la yaab jiray wadooyinkeen caasimadu sida ay yihiin alxamdulillaah maanta waxay doon karaa way isla jaan qaadayaan garoonkeena caasimada ciigaal international airport iyo wadadii halbowlaahayd ee magaalada iyo garoonku isku xuraysay waa mid isku isla jaan qaadaya waa mid wada socda waa mid isku wada mid ah marka alxamdulillaah dadaalka iyo horumarkaas waxaanu jecelahay waxay ka mira dhaliyay oo himiladiisa iyo guushiisa iyo lagsarigiisaba leh madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland guud ahaan mar gaar ahaanna hay-adaha iyo dawladaha cidda mas-uulka ka ah hadday noqoto wasaaradda duulista iyo haddii ay noqoto dawladda hoose dadaalada ay la yimaadeen maanta waxaan oran karaa ama dadkeena qurbaha ka imanaya xagaag ee soo guryo noqonaya waxaan ugu bushaareynaynaa in adeegii madaarka aanu iyo serviskii madaarka iyo shaqadii madaarka aanu laban laabnay waxaa kaloo aan idinku soo dhaweynaynaa dhaliilihii faraha badnaa ee ay ka soo jeedin jirteen marka madaar ka dhoofaysaan ama marka madaar ka soo deegasaan wadooyinka in wadadii isku xuraysay caasimadda iyo garoonku ay maanta tahay garoonrada ka soo dhaafisan wadooyinka isticmaali jirteen maanta inay la mid tahay baan iyaduna aan qoreyna aan idin sheegayna hadaba wadadani sida ay ku timid waxaan ka wareysanay maayirka caasimada magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ugu horeyna waxa uu ka hadlayaa maayirku sida ay ku bilaabeen wadooyin badan oo ay ka hirgeliyeen gudaha magaalada Hargeysa kunahantii 2013kii waxaanu bilownay inaanu ka fikirno inaan wadooyinka maadaama googo oogi soo noqnoqday inaanu wada ka dhigno asfal lagu dhigay oo noqonaysa wada adag oo ka sameeya runtii waqtiga waxay ahayd wadada dhexe ee Hargeysa halaya ilaa in muxuu ahaa buurta kala jeexan waxay iska ahayd wada kafa aadna ugu dhigtoon jiray markii ugu horeysay waxaanu dhignay 2 kilometer ayaanu dhignay oo kasoo bilaabmayay wasaaradda maaliyadda ilaa iyo Talasom markii dambe waxaanu kasoo bilownay bariga magaalada ilaa galbeedka aanu ku gaarsiinay oo wax naga dhinmeen marka waxaanu galay fikrad kale oo ah in maadaama kos badan ku baxayo aanu ka dowlad hoose ahaan si aan wadooyin badan u dhisno aanu qalabkii soo iibsano runtii qalab badan oon badhna China ka keenay bari Itoobiya ka keenay oo warshadii kaga shakiyay ay ku jiraan cagafyadii kale wiishash aanu maxalli ka iibsanay lokalka waxaas oo dhan markii aanu isu geynay waxay noo suurto gashay inaanu annagu bilowno wadooyinka 3 kilometer oo muxuu ahaa galbeedka akiisa ka dhinaa ilaa agas kantaroolkii ilaa iyo halka kaalinta ibkaanyay ayaanu dhignay teerboodkana saasaan ku dhignay walow daamuka iyo kharashka cunaysaa iyo dee warshadu aad garanaysaa waxay isticmaalaysee qalab aad u badan dhaqaalaha aad badan ku baxay waxaanu wadada airportka ayaanu bilownay wadadaasoo ahayd wada halbowle ah marka wadada koowaad ee muxuu ahaa laga yimaado ay noqonaysay inay noqoto wadada labaad ee muhaayadii halkii dalka laga soo gelayay ah
airportka caasimadii halbowlihii muxuu ahaa ummadana saasaanu ku dhisnay waxaanu bilownay sanadkii hore dabyaaqadiisii waxaanu ku dhammaynay iminka muxuu ahaa bishii March baanu dhammaynay runtii ma dhammaystigna wadadu waxaanu dhammaystignay faceki koowaad ee annaga dowlad hoose ahaan nagu xidhnaa faceki labaadna waxbaanu ka wadnaayo ah drainageki iyo biyihiisii looga duulahaa wadada faceki saddexaad oo dadweynaha ku xidhan oo ah bavementkii hadda guddiyaan u sameynay in bavementkii wadada airportka kasoo dhaadhacaysa aqal walo kusoo jeeda uu saddexda mitir bavementkii la marayay lugta ah inuu sameeyo ayaa iyadna noo hadhay oo insha allahu tacaala kuskeeda uu ku jiraa muxuu ahaa waxaa noo hadhay iminka aanu iyagana bilaabaynaa downtownkii suuqa dhexe iyo wadada labaad ee caasimadda oo aanu samayn doono taasaanu leenahay dadweynaha ka qaybgala dadweynaha waxaanu leenahay dowladda hoose quri waxba ma hagaajiso idinkaa laydinka baahan yahay hagaajinteedii inaad ka qayb qaadataan qofka haddaanu ka qaybgelin nadaafadii hadday noqoto dhis jidkaba waxa weeye haddaanay shacbigu ka qaybgelin hadduu qofku intuu aqalkiisii soo nadiifiyo wadada wixiiba soo dhigo wadada biyihii kusoo dugo dee wax hagaagaya ma jiraan maalin walbana dee qofum la xidhi maayo waxaan leeyahay dadweynuhu inay wadaniyaddu ay ku dhalato oo ay ilaashadaan hantidan iyagaa leh annagu waxaan u nahay shaqaale waanu idiin dhignay waxa weeyaan cidday anfacaysaa waa cid kastoo ku nool caasimadda marka inay caasimadda dadka ku nooli dar yeelaan guud ahaan daawadayaal barnaamijkii gaarka ahaa ee aynu ku eegaynay wadada isku xidha madaarka magaalada Hargeysa iyo ilaa iyo saldhigga dhexe intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa habayntii iyo soo jeedintii anigoo ah maxamed cabdi qalele intaynu barnaamijka la mid ah ku kulmi doono waxaan idigu dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.